السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وايد ودا سلام اخرت ميلو بجوبتان ما انت شكن وحو كسب سن يعني لو خضب اد ميم سن اي ربا ان كان قاد لمو خلقان خضب كو اوغوري وحو هي سمارتي اوبجكتي سمارتي اوبجكتي وحو كا عبناي سيبر كايغا ماركا سايز كيس اديرينيس ان كواليتي كيس اوسن اسلمين اسلا ماركا انا بلور اوسن وجيغاي اوسن سارين هدو يا سيبر كايغا ريسترايز لاير هدو يا هي سيبر كايغا كواليتي كيس اسلميا ماركا سايز كيس اديرينيس اسلا ماركا انا سيبر كايغا بلور ايو وجيغ ساريا خدوب كلاوات ان دوني ان كاد لو هي تاي وات ريسبارنتي بلور ايفكتي سيدا لو سمي ماركا ان كوتسيو sawir walba aan ku baratay inaan waxa idin soo dhigi doona qaybta hoose ee description-ka iyo kala soo deegi doonta sida jidada sawirkan waa mid clear ah marka ugu horeysana waa rasterized layer way ku kool ogaato inuu yahay rasterized layer marka hore sawirka ayaad right click leedahay and kadib sida jidada meeshaan rasterized layer ka active ma ahan sidaas ayaad ku kool ogaan kartaa inuu sawirkan yahay rasterized layer kadib waxa sameynayna sawirkan ayaan koobi ka qaadanaynaa sababtan u qaadayna wax kale ma ahan si aan isla aragno before and after sid aan isla aragno kadib sawirkan ayaan control j ayaan leenahay layer kan in fikta ayaan ka qaadaya marka ma rabo in aan arago layer kan ka qaadaya fiktaasi kadib in sawirkan hadda size kiis waan yareynayaa marka arag sida uu noqonayo marka zaid aan u yareeyo sawirka kadibna calaamada saxda aan taabto hadana aan isku dayo in aan sawirkan aan soo weeneyo sida dujeedo sawirkan quality gisa aad iyo aad ayuu u dhumay sida dujeedo sawirka clear ma ahan waxaan lagu furay blur ciladan halkeedu waxay tahay in sawirka aad ka dhigto smarty object inaad ka dhigto marka ugu horeysa waxaan tagaynaa layerska markaan layerska aan tagno mid layer visibility ga ah waa inaan ka qaadnaa fikta markaan fikta aan ka qaadno midka hadaa aan koobiyeysanayni ayaan fikta saareynaa quality gisa ficnaay marka midkan waxaan sameynaynaa right click ayaan leenahay kadib waxaan leenahay convert to smarty object ayaan leenahay kadib markaan move tool ka aan xusho kadib aan sawirkan soo yareeyo kadib calaamada saxda aan taabto kadib markaan hadda aan soo yarweynay haddana sida dujeedo sawirkan quality-giisa ma uusan islimin qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay sidee ayaan u sameyn karnaa transparency blur effect ee sida wad ognahay blurka markuu shay uu saarnaado ma arki karno objectiga ka gadaalay ma arki karno blurka ayaan waxaan sameynaynaa qayb xadidan kaliya ayaan ku soo koobeynaa marka ugu horeysa sawirkan ayaan koobi ka qaadanaynaa marka hore waxaan leenahay control j ayaa keyboardka ka taabanaysa sawirkan hadda aan koobiyeynay ayaan blur ku dareynaa marka hore waxaan galeynaa filter kadibna blur kadibna gaussian blur sida dujeedo sawirkan waxa inoo lagu daray blur ayaa inoo galo daray kadib waxaan leenahay okay ayaan leenahay kadib marka waxaan sameynaynaa shape tool ka ayaan xulanaynaa kadib right click kadib waxaad ka sii xulataa rectangle tool ayaad ka xulanaysaa abir ayaan ku sameysanaynaa marka abirka aan ku sameysano marka ugu horeysa properties-kaas aan iska goloos kareyno kadib marka waxaan sameynaynaa shape-kan hadda aan sameynay ayaan waxaan rabnaa sawirkan blur-ka ah inaan dhexgelino ayaan rabnaa marka ugu horeysa shape-ka waa inuu hoos maraa layer-kan kalena waa inuu kor uu maraa marka hore sawirkaas blur-ka ah ayaan right click leenahay kadib waxaad ka sii xulanaysaa create clipping mask sida jidada sawirkan waxaa la dhexgeliyay shape-ka aan hadda aan anagu sameynay kadib waxaad sameyn kartaa qoraal ayaad ku qoraynaysaa marka aad qoraal aad ku qorato tusaale ahaan hadda anagu waxaan qoraynaa photoshop ayaan qoraynaa kadib qoraalka markaan qorano waxaan saareynaa qaybta ugu koreysa ayaan saareynaa sida dujeedo transparent blur sidaan ayaad ku sameysay transparent blurka lagu sheegay wax kale ma ahan blurka markiis ugu horeysa lagama dhex arki jirin waxa gadaashiisa yaala lama arki jirin balse hadda waxaad sameysay qayb kooban ayaad u sameysay blurka kadibna waxaa ku sahlanaanaysa in aad aragto sheyga ka dambeeyo inaad aragto marka waa intaas uun ka faa'iidaysi wanaagsan fadlan hadaad nagu cusubtahay nagu soo biir lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan haddaad videoga ka faa'iidi laa garay waad ku mahadsantahay daawashada videogan waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu